saaxiibay yaal ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta bilowga filinka waxaan aragnaa dagaaliyahan lagu magacaabay Yangi wuxuuna u dagaalami jiray qabiilkiisa oo la yiraahdo Fleet Side sidoo kale wuxuu rabay inuu noqdo dagaaliyahanka ugu caansan ee adduunka si uu heerka u gaarana wuxuu soo abjaray hoggaamiyihii qabiilkii ka soo horjeeday ayaga sababtoo ah hadda asagu wuxuu noqday dagaaliyahanka ugu caansan ee adduunka haddana waxaan la tusayaa Yangi oo soo abjaray dagaaliyahanadii cadawga inta dabadeedna wuxuu wajahay abaanduulihii ciidamada cadawga si fudud ayuuna ugu dhameeyey asaga sidaa darteedna Yangi hadda wuxuu noqday mid ka mid ah dagaaliyahanada ugu fiican adduunka sidoo kalena wuxuu soo abjaray dhammaan ciidamadii cadawga intaa kadibna Yangi wuxuu helay gabar yar oo ka tirsan qabiilka cadawga isla markiina wuxuu isku dayay inuu soo abjaro gabadha yar laakiin wuu awoodi waayey inuu sidaa sameeyo sidoo kalena Yangi hadda wuxuu ogaaday in qabiilkiisa ay dili doonaan gabadha yar sidaa darteedna gabadhii yarayd ayuu meesha ka soo qaatay waxaana jiray weeraro kala duwan oo lagu soo qaaday gabadhaan arrinta darteedna Yangi hadda wuxuu laayay dad badan oo ka mid ah qabiilkiisa sidoo kalena wuxuu fahmay in dadka qabiilkiisa aysan u turayn gabadhaan gaar ahaan abaanduulaha qabiilkiisa uu khatar ku yahay gabadhaan intaa kadibna Yangi wuxuu go'aansaday inuu halkan isaga tago asagoo ka tagaya dadkiisa intaa dabadeedna wuxuu gaaray magaalo yar oo Maraykanka ku taala lana yiraahdo Lord haddana wuxuu halkan ka ogaaday in magaaladan ay burbursan tahay sidoo kalena ay dad yar ku nool yihiin magaalada marka horena magaaladan Yangi wuxuu kula kulmay nin cabtooyo oo mar walba sakhraansan intaa kadibna Yangi wuxuu la kulmay nin gaaban kaasoo asaga weydiiyey waxa uu raadinayo haddana Yangi ninkii wuxuu tusay sawirka saaxiibkii sidoo kalena hadda wuxuu ogaaday in saaxiibkii uu dhintay 3 sano ka hor laakiin xaruntii dhardhaqista ee saaxiibkii weli way shaqaynaysay intaa dabadeedna ninkii gaabnaa Yangi wuxuu geeyay meesha kadibna goobta ayuu isaga tagay intaa kadibna Yangi wuxuu la kulmay gabar la yiraahdo Lin isla markiina waxay asaga u sheegtay in meeshaan uu saaxiibkeed leeyahay sidoo kalena waxay asaga ku tiri waa inaad ilaalisaa meeshaan intaa dabadeedna Yangi wuxuu ayada ku yiri ma aqaano shaqadaan Linna isla markiiba waxay asaga u sheegtay in wax walba ay bari doonto ayada dhinaca kalena Lin Yangi waxay weydiisay aawa waalidiintii gabadhaan wuxuuna ugu jawaabay in waalidiinteed aysan noolayn Linna markay hadalkaa maqashay way murugootay intaa kadibna dhowr wiil ayaa meesha yimi kadibna dharka ayay u dhiibteen Yangi si uu ugu dhaqo ayaga sidoo kalena way ku maadeen asaga haddana Yangi waxba ma uusan oran ayaga dhinaca kalena waxaa meesha yimi ninkii gaabnaa intaa kadibna wuxuu arkay wiilashii oo ku maadeysanaya Yangi intaa dabadeedna wuu canaantay ayaga kadibna goobta ayay isaga tageen intaa kadibna wuxuu meesha ka soo kaxeeyey Yangi si uu cunto u soo siiyo haddana waxaana la tusayaa Yangi oo jooga bannaanka guriga Lin isla waqtigaana Lin waxay dhagaysanaysaa hees wistareen ah Yangina heesaha nuucaan oo kalaa weligiis hadda ka hor ma uusan maqlin sidoo kalena hadda wuxuu isku dayayaa inuu dhagaysto heestan oo inta gabadha yar awgeedna Lin waxay furtay albaabka haddana Yangi waxay u sheegtay in guriga uu gudaha u soo galo Yangina markuu guriga gudaha u soo galay wuxuu arkay makaroofan la yaab leh oo meesha yaalla sababtoo ah hadda ka hor ma uusan arkin makaroofan nuucaan oo kalaa intaa wixii ka dambeeyana Yangi si tartiib tartiib ayuu ula qabsaday nolosha meeshaan sidoo kalena dadka meeshaan way soo dhaweeyeen asaga gabadha yarna jacayl badan ayay siiyeen intaa kadibna Yangi si adag ayuu u shaqayn jiray xitaa meeshaan wuxuu ka sameeyey beer ubaxyo ah sidoo kalena wuxuu fahmay madadaalada asxaabtu inaanan ahayn in wax la burburiyo Yangina hadda wuxuu arkay Lin oo ubax beeraysa ninkii gaabnaa ayaana ayada isla markiiba weydiiyey cidda qabrigeeda ubaxa saari doontaa sidoo kalena ninkaa markuu arrintan Lin weydiiyey way murugootay ayada intaa kadibna ninkii gaabnaa Yangi wuxuu u sheegay Lin markay 17 jirka ahayd nin wata ciidamo badan ayaa soo booqday halkan dadkii halkan joogana wuu dhacay asaga qof walbana wuxuu ogaa in Cornel uu yahay ninkaanna sidoo kale wuxuu lahaa caado la yaab leh taasoo ahayd inuu dilo gabdhaha ilkaha cadcad sidoo kalena uu kufsado Cornel kuna maalinta wuxuu doortay Lin inkastoo waalidiinteed iyo walaalkeedba ay meesha joogeen ciidamadii Cornelkana waxay qabteen Lin walaalkeed iyo waalidiinteed marka Lin Cornelka loo geeyana waxay u sheegtay inay wax karayaan iyadoo fursadda ka faa'iideysanaysana Lin waxay soo qaadatay waalkii dabka saarnaa kadibna waxay wajiga uga shubtay Cornelka intaa kadibna Cornelka wuxuu xanaaqay wuxuuna halkaa ku toogtay Lin intaa dabadeedna sidoo kale wuxuu halkaa ku soo afjaray waalidiinteed iyo walaalkii ayada ka yeeraa Cornelkuna markuu baxay dadka tuulada waxay aaseen dadkii dhintay sidoo kalena waxay ogaadeen in Lin ay weli neefsanayso waqti kadibna Lin si tartiib tartiiba ayay u soo kabsatay sidoo kalena dhacdadan saameyn ayay ku yeelatay ayada intaa kadibna Lin waxay ku fikirtay in gacanteeda ay ku soo afjarto Cornelkan Linna ayadoo doonaysa inay sidaa sameyso waxay la kulantay Yangi sidoo kalena hadda ma aysan tiigsan karin bartilmaameedkeeda intaa
كدبنا يانجي وحو عيادة توساي سيدا لاشي شو برتلماميتكا انتا دبادادنا وحو هرقاي برتلماميتكيدا سيدا وكالانا اندها عيو كحيراي عيادة كدبنا وحو كعصادا ان برتلماميتكيدا اي شيشتو لينا مركا سي ساحا عيي اتيكستي برتلماميتكيدا كدبنا واي فرحضي سيدا وكالانا وحي فهانتا ان يانجي اوسان اهين بالآدن عادية انتا دبادادنا لين وحي اسيقا ويديستي انو توبر عيادة كدبنا لين يانجي وحي اشاكتي وحي كسابسن ساحيبكي سيدا وكالانا وحي اسيقا اشاكتي انو لاشا ووح بدن كبري نينكاس انتا دبادادنا يانجي هادا وحي اوغلاضي انو توبر عيادة يانجينا سيدا وكالان لين وحي اشاكي انو ربي انو نقضى دقالي يهنك اوغو عانساني بقرتو يديسا وايا يران تايدي نمبا آبهي قورتك اقو يسيو اوغادو ان سيفتي ساي افلايدا هاي سبب تادر تايدنا وحان ربي انو نقضى دقالي يهن عانا ادنا يانجي وحي سيفتي ستو ساي عيادة انتا كدبنا لين وحي اسيقا ويديساي وحكو سابسان سيفتان وحونا اوغو جوابي هادان سيفتان استعمالو ضدك خبيل كيغا وحي اوغان دونان ميشا ان جوغا عنيغا سببتو امر والبو او سيفتان لاستعمالو ضدك وحي مغلي دونان عد اوين او كلاعا سيدو كلانا قبيل كيغا وي ارادين ايان عنيغا سببتو عدد بدن ايان كلا اي ايغا اداي مغلان عدك سيفتان وحي ايمان دونان هالك ان جوغو سيدو كلانا قبردان ير اي ديل دونان يانجينا سيدو كلا وحو توبري ايادا انتا كدبنا لين وحي ادبال دكتي عيد سند كعصوب لكن فرحد ايد وقت دار سيما قادم سببتو ا كورنيل كي عيد مديس ايا ميشا يمي سيدو كلانا وحي بلابين ان قف والبا او ميشا جوغا اي كما ديستان ان عكلانا نينكي عبتويدا اها ايا ميشا يمي سلاماركينا وحو عايي كورنيل كا ارنتانا وحي كانت ان كورنيل كو واد وحناقو انتا كدبنا عيد مديس وحو كامرا ان كان اي ميل فقايان ايغو فرسكو دكو جيدايا ان عكلانا لين مركي عركتي كورنيل كا وحي اسكو دايدا ان اي ديشو اساقا سلاماركينا دادك قاركود اي نينكي قابنا ايا حراي ايادا وحينا وشاقين ان اسحكاميسو لكن لين حرقي لغو حراي ايا اسكا فرطي ان عكلانا وحانا لاتوسيا كورنيل كا او قبليه او دان ميل اسوغو كيناي دبنا الكوهو دا ايغايا انتا كدبنا كورنيل كو وحو دورتي قبر لقبو سيدو كلانا وحو ديلي قبر دا عابهيد انتا دبادادنا كورنيل كو وحو اركي قبر كالي سلاماركينا عيدا مديسا وحو كو امري ان قبر دا ايو كينان سيدو كلانا ايو دياريان ان عكلانا لينا اسلاماركي با وحي تيمين ميشي او جوغي كورنيل كا سيدو كلانا هدا وحي امالينا اسا ان كورنيل كو اوسان اقون سنكرين ايادا سببتو اصانا دبادان مو اوسان اركين لكن كورنيل كو اسلاماركي و ايادا اركي وو اقون صدي لانكا كلانا ننكي قابنا وحو غاري قابتي دارك لغو دقايي اساقو رادينا يا لينا لكن هدا وحو اغادا ان لينا اي اادي كورنيل كسيه اوسو افجرتو اساقا هدانا يانجي وحو اادي ميشا اساقو عان رالي كاهين سيدو كلانا وحو سوقا تي سيفتيسي هدانا ما داما او سيفتيسي سوقا تي قبيل كيسو وحي اغان دونان ميشا او جوغو اساقا سلاماركينا سيدك دقا ايو اغو دقاقي ميشا انا عكلانا عيدا مدي كورنيل كا وحي حرحرين لينا يانجينا هدا وحو هالكا غاري وقت جي سحدا اها قف والبانا سيفتيسي ايو كدلي انتا كدمنا مركو دونا ايا انو دلا كورنيل كا وحي قبضو كتري عنيقا ايا دلايا كورنيل كنا اساقو فرصد دا كفا ايدا يسانا ايا وحو داقد كلبو دي لين سيدو كلانا وحو ماشا اوغا بحصة دي فرس كيسا لكن لين ايا مدو كتوغا تي اساقا مركي قفك في رسينا وحي اوغا تي ان كان اوصان اهين كورنيل كا سيدو كلانا او بحصة دي اساقا لين عاكلانا يانجي ايا ماشا يمي دادكي ماشا جوغانا وحو اشاقا ان دادكي سو اي ماشان امانا يان سببتو اوحان استعمالي سيفتي دوانا انا ان هلكان اساقتغا انتا كدبنا نينكا قابن يانجي وحو اشاقاي ان كورنيل كا عراري اوصو لابن دونا اساقو وطا عيدا مبادن وحان ربنا انا نجد دفاع دي اساقا انقونا قبرنا يروان بدبادين دونا الا نفس الشدين او قدن بيسا انا عكلنا نينكا لا ايا ويدية سيدا يولد دقالمي كران عيدا مدى كورنيل كا نينكي قابنا انا وحو كجوابي هبادن بان هيسانا عيدا مدى كورنيل كانا والد دقالمي كرنا انتا كدبنا دول كا ايا قدين هبادن ايا انا ميشا كسو سارين هدنا وحي بلابين ان هبكا اي كتو برتان هلكا لينا انا ايانجي كتري ميل والبا او اتكتي وان كراعي دونا اديقا انتا كدبنا ايانجي وحو ايادا سيي لبا سيفوت او يرير وحونا كعصد ان واردين تيدي او ارقدو وحير كدبنا وحا ماشي يمي كورنيل كا او وطا عيدا مفرا بادن يانجينا وحو ايادا وجهي اسقو سيفتي سوطا ان كلا او ميشا فدي ايانا شاقا ان عدوغو اي سو دوادين عيدا مدى كورنيل كانا مركي تولادا سو غارين قرح وين اي ميشا كسمايير كاسو صوبي ان اي دد بادن دنتان هلكا يانجينا اسقو قيقا كفا ايدي سنا اي او لاي تراب بادن او كميدا عيدا مدى كورنيل كا انا عكلانا كورنيل كو وحو عركي ننكي ميشا سارنا او توغانا اي عيدا مديسا اسلا مركينا اسكرتيسا وحو قدراي ننكاسي اي اسو دلان سيدو كلانا وحي قرحيان تالادا اسلا وقتيانا دد بادن او كميدا عيدا مدى كورنيل كا ايا دنتاي انا عكلانا قبيل كي يانجي ايا ايغانا قوبتا سو غاري اسلا مركينا يانجي لين وحو ويديستي انا او الالي سو قبادا ير ادنا يانجي وحو سيجي سينمال اولاد دقالمي دكي قبيل كيسا سيدو كلانا هقاميوهو داوانا اي ارنتان انتا كدبنا يانجي ايا لين قريغا ايا كدونتين لكن دقال يهندي قبيل كا ايا ماشا اوغا دبتاك ايا ايغا اسلا مركينا يانجي وحو بلابي انو لاد دقالما ايا ايغا هالكا لين اي قبادا ير وديبتي نينكي قابنا وحينا كعصتي انو دريالو سيدو كلانا
kalena uu meel ku qariyo liin iyo yangina waxay sii wadeen dagaalkooda markay banaanka u soo baxeen waxay arkeen ninkii gaabnaa oo dhaawacan sidoo kalena wuxuu ayaga u sheegay in gabadhii yarayd ay qaateen ciidamada korneelka markuu sidaa ku yiri ayagana uu dhintay dhinaca kalena waxaan aragnaa korneelka oo gabadha yar wata kadibna qolka ayuu la aaday ayada ciidamadiisana wuxuu ku amray in banaanka qolka ay istaagaan sidoo kalena wuxuu amar ku siiyay cid walba oo ay arkaan inay toogtaan intaa kadibna waxaa meesha yimid dadkii ay isku qabiilka ahaayeen yangi sidoo kalena waxay halka ku laayeen ciidamadii korneelka yangina asna meesha ayuu yimi wuxuuna halka ku soo afjaray dhammaantood sidoo kalena wuxuu laayay ciidamadii korneelka intaa kadibna yangi wuxuu qolka ugu galay korneelka ninkiina markuu asaga arkay gabadhii yarayd ayuu qori ku qabtay intaa dabadeedna gabadha yar dhulka ayuu ku tuuray waxaana ayada badbaadiyay yangi liinana arrintaa waxay u aragtay fursad ay ku soo afjari karto korneelka intaa kadibna labadooda dagaal ayaa dhex maray liinana ugu dambayntii waxay halka ku dishay ninkii waalidiinteed iyo walaalkeed dilay markii la soo afjaray korneelkana yangi qolka ayuu ka soo baxay wuxuuna arkay masterkii masterkuna yangi hadda wuxuu ka codsaday inuu dilo gabadha yar intaa kadibna dagaal waqti dheer qaata ayaa masterka iyo yangi dhex maray yangina wuxuu halkaa ku soo afjaray masterkii intuusan masterka dhiman ka horna wuxuu asaga ku yidhi dadkayga waxay kaaga daba imaan doonaan meel kasta oo aad tagti kumana cafin doonaan adiga intaa kadibna yangi markuu ninka dilay kadib wuxuu u yimi liin wuxuuna ayada ka codsaday in gabadhan yar ay si fiican u koriso sidoo kalena wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado ayaga sababtoo ah wuxuu ogaa hadduu la sii joogo in nafsadooda ay khatar geli doonto wuxuuna ku yidhi meel kale ayaan aadi doonaa mar kasta oo ay gabadhaan khatar gashana waan badbaadin doonaa ayada sababtoo ah qabiilkaygu mar walba waxay isku dayayaan inay dilaan ayada aniguna mar walba waxaan u taaganahay inaan badbaadiyo ayada intaa kadibna wuu baxay muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaan aragnaa yangi oo jooga meel uu baraf jiifo mar kalena waxaa asaga soo weeraray qabiilkiisa wuxuuna diyaar u ahaa inuu la dagaalamo ayaga filimkeennina meeshaa ayuu ku soo dhammaaday haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeenna laag saar sidoo kalena jannaalkeenna ku soo biir oo sabskraib dheh waa ku mahadsantahay la joogistaada